kala fadhi ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Soomaaliland. Kala fadhigaasi oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleeban Maxamuud Aadan ayaa waxaa lagaga dooday xaaladda caafimaad ee Soomaaliland. Doodaasi ay xildhibaanada golaha guurtida ee Soomaaliland ay kaga doodayeen xaaladda caafimaad ee Soomaaliland ayaa waxay u dhacday sida caafimaadkay noqotay caafimaadku inuu wada ognahay oo saudi xildhibaankii goor sheegay qaybna waa private qaybna waa public ee dawliga qaybta private iyadu waa lacag uu xidho dawladda lafteedu ma lacag laa oo iyadu lacag baa la qaadaa laakiin waa ka yar deen la difantahay ta kale haddana maalmo dhexdeed aan maqlayno deen dhaqtarkeena weyn oxygen laan baa jirto loogu dhintay dad ugu dhinteen wasaaradda caafimaadku waxay soo jeedin lahayd waxaad moodaa isbitaalka guud ee Hargeysa inuu ka wanaagsanaa 2000 maanta intu taagay waayo 2000 oxygen ma ogaayn waxna ma ogaayn wax walba diyaar buu ahaayeen maanta laakiin oxygen duu ka galqooda suuqana looga soo biyo marka oxygen la maato waxaan soo jeedinaa wasaaradda caafimaadka iyo maamulka isbitaalka guudba in loo dadaalo lacagtan dadka laga qaadayo loogu dadaalo sidii adeegii loogu soo celin lahaa arrimaha bulshada ee dadkan bukaanka ay u baahan yihiin in loogu dadaalo soo jeedin lahaa halka rinchi ka samaysan aluminium aluminiumka waxaan ognahay inuu aad u khatar badan yahay marka uu dareeraad noqdo uu dareero harqa taasi waxay sababaysaa shaaha lagu kariyay daasada aluminiumka aluminiumka inuu ku milmo shaahi iyo wixii likurka ahaa kadibna uu qofku cabo waxa ka dhalanaya cidina ma darsin caafimaad darro aad u weyn dhiiggii buu raacayaa aluminiumkii xubnihii dhammaan ee bini'aadamku ka noolaa oo dhab u yeelanaya matalan beerkii buu yeelanaya oo beerkii waxa galaya aluminiumkii dhiiggii buu raacayaa jirkii oo dhab ku wareegaya maskaxdii buu fariisanaya aluminiumkii iskaadu fariisanaya sababkii buu raacayaa organiskii qofka bini'aadamka ka noolaa oo dhan waxa ku xeer waxa ku wareegaya waa aluminium anigu waxaan aad ugu badnahay raalli iga ahaada halkan dhakhtarka waa ku badnahay duruufo far badan aawadood dhakhtarku waa iyada qaar meel dhakhtara ma ahayne meel dukaafada u ekay laakiin intii ay shuruucda sameeyeen saako oo marmar la dhigayo gudihiisii awal boqolkiiba soddon baa bannaanayde haddeer boqolkiiba tobanna bannaan tahay oo dhakhtar caalamiya laga dhigay ilaa meeshii qaybtii waalida sida loo sameeyey you can't imagine waa si aadan u malayn karin marka laysu dhigo xilliyada idin sheegay waxa kalifayna wax kale ma aha awal dawo lagama heli jirin hadda dawadii way taalaa dawada taalaana dawada magaalada way ka fiican tahay oo iyadu markay dhacdo intaanay dhicinba way gubaan sababtoo ah marka horeba waxaa loogu keenaa barnaamij markay dhacdana horey ka gubaan halka dhakhtarka weyn markaad u sii gudadegtaan waxaad arkaysaan in wax badan oo wanaagsan ay jiraan aad u wanaagsan boqolkiiba 80 wanaag baa ka jira dhakhtarka weyn maxaddii cidina waxaynaan shuqul ku lahayn oo weyn oo aynaan kari karin dowladnimada aynaan kari karin xagga ilaahay oo ka yimaada ma ahaane ya de ma wadi karno waxbarashada oo caafimaadka intaasaynu ku eegnaaye inteenaan imaansan marka uga horeyta baashan qabyaaladaaba dawo u baahan shir guddoon maxay ku daweynataa taataa ugu khatarah taa inakoo dawadeedii hadla ayuu baynu u baahannahay biyuuna markaasay soo baxayaa biyuu iyo caafimaadku iyo wax walba waxay soo baxayaan iyo caafimaadkuba markay dawada qabyaalada xallo caafimaadka ayaan ka hadlayaa waxay inta ay qashinku ku jiraaba ayaa caafimaadka ayuu cudurku ku jiraa haddii la gaarsiinayo doodayda dadweynaha waxaad jireen ka warsado sameeya udanka
marka ay nagu xijidibe hadda gobolada uga jeedaan had iyo jeer waxa ka hadashaan qasabada laydii soo gelinay warkiina laydiisii waa yahay maanta intaa inoo gu ekaato bero beri haddii aan layno xamse jaamic xuseen xamse wowo star tv hargeysa.